baliyada munaasabadda kowda luuli kadib iyo bogaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u gudbayaa qodobka labaad ee ah matalaadda Soomaalida gobolka Banaadir ee saldhigga u ah Soomaaliya oo dhan bulshaweynta gobolka Banaadir muddo dheer ayay ku soo jirtay murugo iyo xanuun iyo walwal la xiriira matalaad la'aan waxay raalli ka noqotay in la dhiso aqalka sare ee Soomaaliya xubnihiisana lagu hor qaybsado waxna aan laga siinin ay u dulqaateen waa dulqaadka lagu yaqaanay ee loogu doortay in caasimadda halka tahay Muqdisho tahay waxa ayaan daro noqotay markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu garteen in gobolka Banaadir mudan yahay matalaad siyaasadeed iyo xubno uu ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in la isla garan waayo in ma mudna la yiraahdo ta Soomaalida qaarkeed yiraahdaan ayaan daray noqotay waxaan aad iyo aad uga xumahay in mas'uuliyiin horay dalka u soo hoggaamiyey iyo kuwa hadda hoggaanka hayaba heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ay la soo istaagaan gobolka Banaadir bulshadiisa iyo Soomaalida joogtahay waxba ma mudna taas waxaa beeniyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo yiri maya oo mooshin 130 xildhibaan saxiixday ku geeyay in gobolka Banaadir bulshadiisa iyo Soomaalida ku nool ay mudan tahay inay matalaad ku yeelato golayaasha qaranka arrintaas dadaal fara badan baa galay ama ha ahaado golaha shacabka xubnihiisa kala duwan ee hoggaankiisa ama Soomaalida kale ee qaybaha kala duwan ee bulshada ah ama dowlad goboleedada maalintii 27 Juun baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabku waxay qalinka ku duugeen in matalaad 13 xubnood gobolka Banaadir bulshadiisu ay ku yeelato aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib codsigii madaxweyne Farmaajo oo ku codsaday oo weydiistay igu sharfa la igu xurmeeyo golaha shacabku waa ka jawaabay maalintaas maalin taariikhda gashay noqotay aad iyo aad ayay ugu farxeen Soomaalida waxgaradka ay hor u socodka oo qarnimada rabta waxa ayaan daro noqotay in siyaasiyiin aan looga fadhino yiraahdaan gobolka Banaadir bulshadiisu waxba ma mudna in siyaasiyiin looga fadhiyay inay arrintaas taageeraan oo yiraahdeen maya waxaan hubaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto inayna isku waafaqsanayn waxaan rabaa inaan ummadda u sheego arrintaas inay ku dhacday siyaasiyiin dana gaara leh waxaa kow ka ah siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland saaxiibaday mudane senator Cabdiraxmaan Faroole iyo saaxiibkayga kale senator Professor Joriile iyo kuwa la halmaalaba inay la soo istaagaan saxaafadda horteeda gobolka Banaadir ma mudna wax matalaad waxaan hubaa shacabka Puntland ee taariikhda lagu yaqaano
halgankii Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen iyo dawlad dib u asaasidda iyo dawlad jacaylka taariikhda ay ku leeyihiin la yaqaan inayna wakiil uga ahayn oo ayna u dirin kuwa lamid ah oo kalena waa laga helayaa dalka Soomaaliya mas'uuliyiinta aan magacooda tilmaamay dowr shariif ay ku lahaayeen dawlad dhisidda Soomaaliya iyo hawlihii qaranka loo soo qabtay burburkii ka hor iyo kadib ma garan karo waxa ku kalifay inay sidaa u dhaqmaan odayaasha saaxiibaday ah sibaa wax ka noqdeen waxaan kula talinayaa geedi socodka inayna ka harin shalay gobolka Banaadir markuu taageerayay musiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka dhaca Puntlandna ay ka mid tahay ee dhaqaalaha gobolka Banaadir laga urushay la geynayay gobolka Banaadir iyo bulshadiisu dad fiican bay ahaayeen waxa maanta xumeeyay ee siyaasiyiin aqoon yahanaahu ay arkeen ee bulshadoodu ayna la arag waa baalmadow wax taariikhda ka galay waxa intaa ka daran senatarada ama siyaasiyiinta dhigooda ah ee golayaasha kula jira ee ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo deegaanada la xiriira ee saaxiibadoodii war sidaa ma aha saaxiibayaalow oo yacdihii waaye u aamusan ee markii golaha shacbiga qaranku uu dhaliyay guushana u hambaliyayla dadkooda kuwaas iyagana waxaan leeyahay weli way u furan tahay ha qiimeeyaano danaha dadkooda iyo dalkooda iyo Soomaali weynba Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa libaax kala garay nin ganay iyo nin u galaday ninka ganay ee falaarta ku dhiftana waa yaqaan midka u galaday hadday falaaru ku dhacdo ka siibay ama marka hore ka ceshana waa yaqaan libaaxuba dadka Soomaaliyeed way garanayaan isagamana qasna mas'uuliyiinta danahooda ilaaliya ama ka shaqeeya iyo kuwa jilaafeeya sidaas darteed inta la nool yahay toobadu waa furan tahay cidii shala khaldantay maanta waxay dhigi kartaa maya waan ka noqday intaas ayaan ku guubaabin lahaa waxa xaq ah markii ay dhacaan waa la bogaadiyaa waana la hambaliyayaa waxa xaq darradana waa la diidaa hambaliyaan leeyahay bulshaweynta gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaalida ku nool magaalada Muqdisho